السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتحنه إني سومالي دي وين قيبتي سيساقال يلا باتناد مغالك إن شاء الله وحين كوي إيجينا أغونت إيوار باهنت سومالي دا markii uu ingiriiska qabsaday Soomaalida koonfureed ee Talyaaniga waxa uu ka hor suugtayeen aqoonta iyo waxbarashadu ay ku kooban yihiin gacanta wadaadada Katooniga oo 17 dugsi oo ay hayaan iyagu ay dhigtaan 1916 arday lagu barto afka Talyaaniga iyo aqoonta kaniisadda xirfadana lagu kobciyo xisbiga midnimada dhalinta Soomaaliyeed ayaana qodobkaas meesha ka saaray waxana ay soo kordhiyeen barashada afafka Ingiriisiga iyo Carabiga in dugsiyada lagu qaato 1944-kii 1946-kiina waxa uu xisbigaasi gacanta ku hayay dugsiyo badan oo ku teedsan magaalooyinka waaweyn ee Koonfurta Soomaaliyeed iyo jiidii Hereer iyo Ogaadeen waxana ay sameeyeen baahda xisbigaasi dugsiyada qayb xataa habeenkii la dhiganayo ardayda ay gacanta ku hayaana waxa ay gaadhay 5,000 oo arday Ingiriiskuna maadaama uu ogaa inuu muddo yar ku sii nagaanayo deegaankaas oo qaramada midoobay aayaha Soomaalidaas koonfureed ka arrinsanayso waxa uu iska sii dhaadhiciyey dhalintaas isaga oo uu muujinaya in uu wax badan la qabanayo intii uu deegaankaas haysteyna waxa uu dhisay tiraba 19 dugsi oo qaarkood ay gabdhaha gaar u yihiin dhanka kalena aqoontii diintu sideedii ayay u sii socotay oo ilmo kastaba dhallaannimadiisa ayaa la geynayay marka uu kobcoyo dhammeeyana ama aqoonta kale ee diiniga ayuu kursi raacayay ama noloshiisa iyo danta adduun ayuu beydhayay Talyaanigu waxa uu geed dheer iyo mid gaaban buu fuulay sidii uu aqoonta iyo barashada afka carbeed iyo islaamnimadaba ugu wiiqi lahaa geyiga Soomaaliyeed dugsiyadaas uu xisbigii midnimada Soomaaliyeed dhiseyna ugu baabi'in lahaa xisbigiina waxa ay la xidhiidheen u qaabilsanaha Masar ee deegaankaas ee Rustenburg isaguna boqor faaruuqii masar ayuu sharaxay xaalka lala marayo aqoonta islaamiga ahayd iyo afkii carabiga ee dhulka soomaaliyeed waxa isagana ay u direen dhambaan dhalintii soomaaliyeed ra-iisul wasaarihii masar ee mustafa annaxaas iyaga oo u sharaxaya in aan 6 sannadood ee u dambeeyey geyiga soomaaliyeed laga furin dugsi af carbeed ku baxaya oo rasmi ah isaguna uu deeqo waxbarasho ka siiyo jaamacadda ashar walaalahooda soomaaliyeed ee aqoontii laga hortaagan yahay markiiba masar si aan la ballabayn lahayn ayay uga jawaabtay waxay 4 waxbarasho siisay ardaydii dugsiyada dhexe dhammaysatay oo ashar ayay u qaaday waxana ay soo dirtay 2 ka mid ah culimadii ashar 1900-kii si ay xaalka ummadda u soo indhaindheeyaan warbixinna uga soo saaraan xaalkooda waxbarasho waxana ay masar heshiis la gashay Talyaanigii loo sii dardaarmay dhulka soomaaliyeed oo dhanka waxbarashada ayuu daaranaa 5 tababare oo masaariya oo ashar ka soo baxayna way u soo dirtay dhulka soomaaliyeed golihii dhexe ee xisbigii midnimada dhalinta soomaaliyeedna waxa uu soo saaray warbixin uu ku caddaynayo in afka sida rasmiga ah uu xisbigu wax ugu qoraa uu yahay carabiga maadaama ay ka mid yihiin caalamka islaamka baahdaas masaarid ahina waxa ay sameeyeen xarun cilmi baadhiseed oo islaami ah hogaamiyahoodiina waxa uu noqday lasaliyaha garsooraha guud ee soomaalida markii dambena manhaj dhammaystiran ayayba keenay guddidaasi iyaga ayaana jeedkooda ka bixiyey hantidii lagu daabacayay balse waxa uu ku soo baxay magacii dhalintii midnimada soomaaliyeed 1900-kiina waxa la sii xoojiyey guddidaas masaarida ah oo xubin kale ayaa laga soo daba diray xiriirkii soomaalida iyo masaaridna uu sii adkaaday waxa 1900-kii iyaguna soo gaadhay muqdisho ergo brotestana oo laga soo diray dhanka maraykanka oo sheeganayay inay u adeegayaan aqoonta iyo caafimaadka dugsiyo hoose oo afar sannadle ahna way dhiseen inkasta oo af soomaaliga iyo af carabiga in lagaga yara daray haddana manhajka dugsiyadu ingiriisi ayuu ahaa ardayduna way isku qasnayd wiilal iyo gabdhaba isku qaskaasna waxaa looga jeeday adeega calmaaniyadeynta dowladda diiniga ama service and secularization of religious state dhowr dugsi oo kalena way dhiseen dhakhtarro yaryar iyo farmasiyana way bineeyeen waxaana ay dhakhtarradaasi dhiseen maktabada ay ku qaybiyeen bugaagtii kristanka kristannimada ayaana bulshadii islaamka ahayd ee soomaaliyeed ku dhex baahday xanaaq iyo gudoodna wuu ka dhashay waxaana ku nafuwayay baadirigii ka dambeeyey arrinkaas ee marlin grof 1900-kii sidaas ayaana maktabadii lagu xidhay ergadaasi jiritaankeedii way ku sii joogtay si soomaalidaas koonfureed oo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee samaysay waxaa ka mid ahaa 1900-kii
dugsigii ay dadka waaweyn uga furtay Kismaayo sanadkii 1999 bishii labaadna waxa dhigayay 400 oo arday waxana ay qayb ka ahaayeen qorshihii ay dawladda Soomaaliyeed kaga guureysay nidaamkeedii afturyaaniga ahaa ee ay Ingiriisiga ugu digo rogonaysay waxa jiray iyaguna qolo ka timid dhanka Suudaan oo Kristan ahayd oo faafinaysay Kristaanka dhowr hay'adood iyo kaniisadoodna gacanta ku haysay oo ku soo degtay Soomaalida 1910-kii Muqdishona ka furtay dhowr dugsi balse markii ay dawladda Soomaaliyeed ee rayidka ahayd 1913-kii ku waajibisay dhammaan dugsiyadii waxbarasho in maadooyinka la dhigayo Qur'aanka uu ka mid ahaado Baybalkana meesha laga saaro qoladaasi way xidheen dugsiyadoodii warbixin ay xilligaas kaniisaddii soo saartayna waxaa lagu sheegay in toddobaadkii kastaba qof Soomaali ahi Muqdisho ku kiristaamoobo iyada oo lagu gabanayo xoojinta afka Ingiriisiga sanadkii 1916-kii ayayna qoladaas Kristanka ee Suudaaniyiinta ahaa u tarjumeen kitaabka Baybalka af Soomaali iyaga oo adeegsanaya xuruuf Laatiini ah waxaana ay ku xigsiiyeen kitaabka Tawraadda ee Yuhuudda tarjumaadoodaasina waxa ay ka mid ahayd arrimaha ka dambeeyey in markii dambe afka Soomaaliga xuruuf Laatiini ah lagu qoro dadkaas diinta ka baxay ee Kristaamoobayna waxa ay u sameeyeen xarun yar oo ay ku ilaaliyeen xuquuqdooda oo la yidhaahdo Somali Believers Fellowship waxaana ay dhiseen bah ka kooban 4 waaxood wax walibana ay 6-7 qof ka kooban tahay howlgalladoodana waxaa cunaqabateeyey oo wiiqay kacdoonkii ciidamada ee 1916-kii dhanka kalena talyaanigii waxa uu gacanta ku wada dhigay dugsiyadii uu sii furay Ingiriisku manhajkii iyo afkii ay ku baxayeenna talyaani ayuu ka dhigay xilligaasna howlahaas talyaaniga iyo waxbarashada kaniisadaha waxaa keliya oo loolan kula jiray waxbarashada masaarida oo ahayd dhanka qura ee qofka Soomaaliga ah ee ilmihiisa aqoon suuban la doonaya uu la carerayay waxa uu sidoo kale furay talyaanigu dugsi si gaar ah loogu tababaro macallimiinta hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta waxaana dhigan jiray dadka isaga u shaqeeya iyo oday dhaqameedyada ubadkooda dad badan oo Soomaalida waayahaas hogaamiyayaal u ahaana dugsigaas ayay ka soo baxeen balse dugsigaasi waayihii madax bannaanida ayuu meesha ka baxay Soomaalida koonfuradintii ay dardaaranka talyaaniga ku hoos jireen waxay tirada dugsiyadu gaadheen 105 dugsi oo ka kooban 370 fasal oo ay dhigtaan 1,496 arday ayna wax ka dhigaan 106 macalin oo 76 ka mid ahay ay jaalib yihiin dowladda Soomaaliyeed ee madax bannaanida la siiyeyna waxay dhaxashay aqoon iyo waxbarasho kala tagan oo qolba dhankii dinteeda ahayd una kacday iyo aqoontii islaamka oo qayro ku sii jirta dhanka saxaafadda iyo idaacaddu deegaanka Soomaaliyeed ee uu talyaanigu haystay dib ayuu uga dhacay oo 1911-kii ayuu idaacadda Muqdisho talyaanigu ka furay waxna ay ku baxaysay afafka talyaaniga iyo Soomaaliga badankana waxa ay xoogga saaraysay dhanka ka qoslinta iyo maadeynta ujeedka uu ka lahaana waxa uu ahaa in dadkan uu dhaqan ahaan af ahaan iyo habnololeed ahaan talyaani uga dhigo dhankaasi waa idaacadda uun ee dhanka wargeysyada waayo badan ayuu ka jiray aaggaas oo wargeyskii maalinlaha ahaa ee la magacbaxay Courier de la Somalia waxaa la furay January 1927-kii afkiisa rasmiga ahina waxa uu ahaa talyaani qayb yar oo carabi ah marmar lagu diri jiray markii uu Ingiriisku qabsadayna waxa uu ka dhigay magaceedii Somali Courier haddana talyaaniga ayaa dib u qabsaday oo wax ka soo saaray wargeyskaas 1912-kii ilaa 1916-kii maalin kastana 2500 oo minguurinood ayay qaybinayeen wargeyskii ugu waxtarka badnaa ee ka soo baxay dhulka soomaaliduna waxa uu ahaa kii ay soo saareen dhalintii midnimada soomaaliyeed oo ku bixi jiray af carabi kuna baaqi jiray midnimada ummadda soomaaliyeed iyo ka mid ahaanshaha ay carabta ka midka yihiin toddobaadle ayuuna ahaa wargeyskaasi markiibana waxa uu baahinayay 1500 oo minguurinood waxaana soo gebagabeeyey kacaankii ciidanka dhanka soomaalida waqooyi waxay idaacadda BBC-du sanadkii 1946-kii aasaastay idaacadda Hargeysa waxaana ay u wada aasaastay soomaalida iyo cadanba labadooda afna way ku baxaysay balse iyaduna waxay xoogga saaraysay dhanka maadeynta ka qoslinta iyo qaab nololeedka London oo ay dadku soo waaridaysay dhanka wargeysyada sida soomaalida koonfureed kuma ay ahayn kuwo yaqaana oo in badan adeegsanayay ee Ingiriiska ayaa markii uu ka wada tirinayay dhulka soomaalida mid qura ka wada aasaasay wargeyskii ugu horreeyey ee dalad ah ee dalka laga lahaa waxa uu soo ifbaxay sanadkii 1948-kii waxaana aasaasay Maxamed Jaamac Awrdoox inkastoo wargeyskaasi uu ka dhisnaa cadan haddana ma uu lahayn nidaam rasmi ah oo uu raaco oo inta cadan lagu soo daabaco ayaa Soomaalida loo soo waaridi jiray waxaana u baahan jiray 2500 oo minguurinood
wargeyskaas waxa uu ka qayb qaatay baraarujinta iyo dirdirgelinta dadka. Wargeyskaas sidaas uu soo baxay ilaa laga soo gaaray 1900-kii oo uu Ingiriiska alifay wargeyska Somaliland Journal oo ku baxa af Ingiriisi ilaa 1900-kiina si xiriir uu shaqayn jiray. Haddana sanadkii 1903-kii ayuu gumaysigii soo saaray wargeys ku baxa Ingiriisi iyo Carabi oo 27-aadba mar ah. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu dareenka qabiileed ku dhex baahiyo bulshada, oo markasta oo qof magaciisa la sheegayo, magaca qabiilkiisana waa lagu dabanabi jiray oo waxa la odhan jiray hebel oo reer hebel ah ayaa dhintay iyo hebel oo reer hebel ah ayaa xilka haya. Laga soo bilaabo sanadkii 1910-kii waxay iska soo daba dhacayay wargeysyada waddaniga ee Soomaalida, qaarkoodna waxay toddobaadyadii qaybin jireen 3600 oo minguuriinood. Bulshadana siyaasad ahaan ayay u baraarujin jireen, afka carabigana way ku soo bixi jireen. Waayahaas gumaysigana warbaahinta bulshada Soomaaliyeed u hana qaaday waxay dareensiisayeen walaalahooda rasmiga ah ee ay yihiin carabta.